kulanti haboon daawada yaal halkani waa Garaa TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa kamida filna Soomaaliya oo warka soo saartay weerar al shabaab ay ku qaadeen saldhig uu Mareykanka deganaa oo ku yaala xeebta gobolka Lamu ee dalka Kenya halkaas oo ay ku dhinteen askar ka tirsaneed ciidamada wadanka Kenya xilibaan Axmed Macalin fiqna waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweyne Axmed Ducaale Jalle xaaf asagoo iskarab taagay hawlaha dawladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Galmudug gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waarana waxa uu si cad u sheegay inay ku fashilmeen amniga deegaanada Hirshabeelle gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya yeergey gaarka ee qaramada midoobo u qaabilsan arrimaha Soomaaliyana waxay ka wada hadleen doorashada Soomaaliya sanadka 2021 oo beesha caalamka qaarkood ay walaac ka qabaan dhammaan beeraha Galmudugna waxay ka soo horjeesteen qorshaha dawladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay doorashada Galmudug ee ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka oo si weyn u soo dhaweeyay heshiiskii ay gaareen xukuumadda Soomaaliland iyo jabhadii uu hoggaaminayay Corneel Caare. Intaasi waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaa TV daawadaya meel walba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaa TV. Fadlan daawada hadaad joogti xilligii salaada, iska haki daawashada warkaan soona tuko waajib ka ale. Dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo tukatid. Aynu ku horeyna madaxtooyada Soomaaliya ayaa war qoraal oo ay soo saartay waxa ay caalamka ay ku biirisay cambaaraynayso weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dawladda Mareykanka ay ku lahaayeen magaalada Manda Bay ee gobolka Lamu ee wadanka Kenya. Weerarkaasi ayaa waxaa la sheegay inay Al-Shabaab halkaas ku ekeeyeen isla markaasna ay qasaare ku gaarsiiyeen ciidamada dalka Kenya. Weerarka fashilmay ee Al-Shabaab iyo sidoo kale burburka xarakada Al-Shabaab ayaa lagu yiri warka ka soo baxay filo Soomaaliya waxay muujinaysaa in lagu cireeb tiri karo in si wada jir looga hawlgalo la dagaalanka Al-Shabaab, ayay tiri filo Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay dawladda Soomaaliya ay ciidamada Kenya iyo taliska Afrikom ee Mareykanka ku amaanayso sida fudud ee iskaga caabiyeen weerarka khasaaraha xoogga lagu gaarsiiyay Al-Shabaab ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Mareykanka iyo Kenya ay ku lahaayeen gobolka Lamu. Dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay beesha caalamka ku garab taagan tahay dadaalada gobolka ka socda ee lagu ciribtirayo argagixisada sida hadalka u dhigtay, waxayna sheegtay in dawladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii nabad waarta ay gobolka uga dhici lahayd. Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in weerarkaasi ay ku dileen 17 askari oo ka tirsan dawladda wadanka Mareykanka iyo 9 askari oo ka tirsan Kenya ayna burburiyeen ilaa 7 diyaaradood iyo 5 gawaari ah. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaarada Afrika ee loo yaqaan Africom waxa ay sheegeen in warbixino badan oo Al-Shabaab ay ka soo saareen weerarkaasi ay yihiin been abuur, isla markaasna aysan waxba ka jirin. Dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadaalada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ay imeenka si habsamin ku soconayaan ayna u baahan tahay in laga wada shaqeeyo sidii looga guuleysan lahaa xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa ka mid ah dawladaha taageera Soomaaliya, waxa uuna ka taageeraa dhanka ciidamada tababaradooda iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo dhanka cirka ka duqeeya goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ku xoogin gudaha dalka Soomaaliya, waxayna inta badan weerar ay ka geystaan wadanka Kenya oo Soomaaliya darisla. Wadamada gobolka iminka waxay ka cabsi qabaan in xarakada Al-Shabaab ay ku sii fidaan dhibaatada ay ku hayaan wadamada gobolka, waxayna doonayaan in si wadajir ah looga hortago xarakada Al-Shabaab oo la cireeb tiro inta aysan qaadin hawlgallo kaleete oo ka dhan ah dadka ku sugan geeska Afrika. Isku soo wada duuba, dawladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore ta sheegtay inay u diyaar garoobayso sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gudaha dalka Soomaaliya, isla markaasna looga xoreyn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayso.
xildhibaan axmed macallin fiqe oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne xaaf wuxuuna taageeray qorshaha dowladda soomaaliya doorashada galmudug xildhibaan axmed macallin fiqe oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa weerar dhanka afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geelle xaaf kaasoo iminka uu sheegay inuu u socdo siduu dadaal ugu jiro inuu maamul cusub ka dhiso deegaanada galmudug gaar ahaana magaalada gaalkacyo uu maalmihii dambe ku sugnaa. Fiqe ayaa si cad u sheegay in aan laga hor imaan karin howlaha ka socda magaalada dhuusamareeb oo ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka soomaaliya taasoo ku aadan dhisidda galmudug midaysan loona dhan yahay sida uu sheegay waxuuna sheegay madaxda dowladda soomaaliya ku sugan magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ay ka shaqaynayaan xalka galmudug. Fiqe ayaa sidoo kale ta sheegay inuu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay deegaanada galmudug sidoo kaletana uu ka mid yahay xildhibaanada runta indhaha ka saara madaxda nabad iyo nolol iyo sidoo kaleta mas-uuliyiinta kaletana waxa uu sheegay inuu iminka doonayo shacabka deegaanada galmudug aan lagu mashquulin arinta xaaf islamarkaasna ay indhaha aysan ka fiirsan waxyaabaha ka dhacaya deegaanada galmudug ee ay taageeraan qorshaha dowladda soomaaliya ay ku dhisayso maamul loo dhan yahay. Tilaabadan uu qaaday xildhibaan fiqe ayaa sidoo kaleeta waxay imaanaysaa iyadoo mahad salaad oo asna ka mid a xildhibaanada mucaaradka isla markaasna ka mid a golaha shacabka ee laga soo doortay deegaanada galmudug uu madaxweyne xaaf ku eedeeyey inuu doonayo inuu qalalaasa siyaasadeed uu ka horiyo deegaanada galmudug. Isku soo wada duuba xaaladda galmudug ayaa iminka u muuqata inaysan weli xaluusin ka jirin iyadoona ay muuqato siyaasadda kala aragti duwanaashaha ee xilligan sida weyn looga dareemayo gudaha deegaanada galmudug. Xildhibaanada laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka galmudug ayaa dhowr jeer oo horeeta waxay u shireen xaaladda galmudug iyo sida xal loogu heri lahaa waxaana weli muuqataa inay iminka ka walaacsan yihiin qaabka ay wax u socdaan iyo sidoo kaleta tallaabooyinka uu qaadayo oo axmed ducaale geelle xaafa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa shaaca ka qaaday inuu ku fashilmay sugitaanka amniga deegaanada Hirshabeelle maamulkiisu. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmihii dambeeta socdaa lagu jooga gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu si weyn maamulkiisu ugu fashilmay sugitaanka amniga deegaanada Hirshabeelle gaar ahaana gobolka Hiiraan. Waxa uu si gaara madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu sheegay inay dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ugu fashilantay ammaanka magaalada Buulabarde ee gobolka Hiiraan halkaasi oo ah magaalo go'doon ku jirta isla markaasna dadka shacabka ay ku sugan aysan helin adeegyada kala duwan ee bulshada ee looga baahnaa maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay inay Al-Shabaab go'doomiyeen magaalada Buulabarde ee gobolka Hiiraan isla markaasna dowladda Soomaaliya iyo maamulkiisuba ay muuqdaan inay ku fashilmeen wax ka qabashada ammaanka magaalada Buulabarde. Waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle awooddiisa uusan marraba kala gamban doonin inuu deegaanada wax ka qabto amnigooda balse waxa uu sheegay inay muuqato tallaabada fashilka ee amniga ku yimid gaar ahaana gobolka Hiiraan iyadoo tusaale ay u tahay magaalada Buulabarde oo muddo go'doonsanee tan iyo markii la xoreeyey. Dhowr jeer oo horeeta waare waxa uu ballan qaaday inuu xoreyn doono deegaanada Hirshabeelle ka maqan gacantooda isla markaasna uu Buulabarde ka qaadi doono go'doonka ay ku jirto balse ilaa iyo haatan waxa ay tahay arrintaasi mid waxba laga qaban. Waxa uuna sheegay inuu qirayo in maamulkiisa uu si weyn uga gaabiyey inuu wax ka qabto ammaanka isagoo sheegay inay ku timid arrintaas heebacsanaan dhanka sare ah isla markaasna uu maamulkiisa u tabarlayahay inuu wax ka qabto ammaanka deegaanada Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle oo ka kooban gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxa uu maamulkiisa iminka u muuqdaa inuu ku fashilmo ammaanka deegaanadaasi waxaana arrintaasi si rasmi u qiray madaxweyne Waare. Madaxweyne Waare ayaa sacdeen lasoo dhaafay kulamo gooni gooniya waxuu ka waday magaalada Buulabarde ee gobolka Hiiraan isagoo u kuurgalaya xaaladda magaalada go'doonka inta muddadaaba ku jirtaba ee Buulabarde iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka haysta shacabka degmada Buulabarde ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha Hirshabeelle ka codsaday in la qaado tallaabooyin muhiim ah oo dadka reer Buulabarde lagu gurmanayo waxna looga qabanayo amni darrada iyo go'doonka ay ku jiraan. Inkastoo madaxweyne Waare uu sheegay inay wax ka qaban doonaan arrimaha xasaasiga ee gobolka Hiiraan haddana waxaa muuqata tabardarri uu sheeganayo maamulka Hirshabeelle oo uusan waxba kaga qaban karin arrimaha go'doonka magaalada Buulabarde ee gobolka Hiiraan taasoo in muddaaba adkaatay in la
aga qaado al-shabaab jidgooyooyinka ay dhigtaan meelaha soo gala magaalada Buurabarde halkaasoo ah meel kor ka xiran isla markaana al-shabaab ay kor ka ilaaliyaan ciidamada dawladda Soomaaliya ku amisom ayaa dhowr sano ka hor la wareegay Buurabarde waxana wali muuqataa in ay dadka reer Buurabarde aysan helin nidaam xor ah oo ay ku garacsan karaan ayna wax ku baran karaan isla markaana ay ku heli karaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ah maamulada darisa ayaa wali waxa ka jira jahwareer siyaasadeed saddexdii sano ee la soo dhaafay deegaanadaasi waxa la sheegay in dib u dhac ballaaran uu ku dhacay iyadoo ay la daaladay arinta badan qalaafiye iyo isjiid badan oo dhanka dawladda iyo maamulka dhexdiisa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaah iyo James Swan ergay gaarka ee qaramada mudoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulmay si ay uga wada hadlaan doorashada Soomaaliya sanadka 2020ka ergay gaarka ee xogayaha guud ee qaramada mudoobe u qaabilsan Soomaaliya Mr. James Swan ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulan kula qaatay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaah James iyo gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa ay ka wada hadleen dhowr qodob oo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka kaas oo horyaala hadda aqalka sare kadib markii golaha shacabka ay dhawaan meel mariyeen sharcigaasi oo dadka qaarkood ay walwal ka muujiyeen qaabka loo hirgelin karo ergay qaramada mudoobe ayaa waxa uu ku tilmaamay sharciga ay tilaabo taariikhiya oo la qaaday dhanka dhismaha nabadda iyo sidoo kale dadaalada dib u soo kabashada Soomaaliyana lagu taageerayo asagoo sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in la meel mariyo oo in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in qaramada mudoobe ay qayb ka qaadato dib u dhiska dawladnimada Soomaaliya kana caawiso horumarka dhaqaalaha amaanka iyo xasiloonida dawladnimada xogayaha guud ergay oo gaarka u qaabilsan Soomaaliya waxa uu sheegay in dhankiisa uu gudoomiyaha uga mahadcelinayo kulanka uu la qaatay waxa uuna ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii hay'adaha kala duwan ee dawladda loo heli lahaa doorasho waqtigeeda ku dhacda waliba si nabad ah Ambassador James Swan ayaa horey u tagay caasimadda maamul goboleedyada gaar ahaan sida Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe iyo Jowhar iyo Dhuusamare asagoo gudoomiyaha gobolka Baraadirna la kulmay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay una kala hadlay sida maamulka gobolka Banaadir uga qayb qaadan karo doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanadka 2021 beesha caalamka ayaa waxay ku dadaalaysaa in doorashada ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay iyadoo dawladda Soomaaliyana sheegtay doorasho qof iyo cod ay qaban doonto siyaasiyiinta qaarkood waxa ay sheegayaan in dawladda Soomaaliya iyo beesha caalamka loo baahan yahay in ka wada shaqeeyaan nidaamka doorasho ee waddanka ka dhacaya sida loo hirgelin lahaa Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeyay waxa ka soconayay dadaallo xoogan oo loogu jiro qabsoominta doorashada xilliga la gaaro waqtiga doorashada 2020ka waxaana madaxda dawladda Soomaaliya ay sheegayaan in waqtigii loogu talagalay doorashada ay qaban doonaan Beelaha Galmudug ayaa ka horyimid qorshaha dawladda Soomaaliya ee ku aadan dhismaha Galmudug ee ka soconaya magaalada Dhuusamare Beelaha deegaanada dawlad goboleedka Galmudug ayaa siyaabooyin kala duwan warbaahinta ula hadlay waxaana si weyn uga soo horjeesteen qorshaha Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Qaar oo xukuumadda Soomaaliya iminka wakiil uga ah arrimaha dhismaha Galmudug oo ka wada magaalada Dhuusamare ee caasimadda Galmudug Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Qaar ayaa waqti badan ku bixiyay arrimaha dhismaha Galmudug waxaana odayaasha dhaqanka ku eedeeyeen inuu xareer maray qaabkii la doonayay in loo hirgeliyo Galmudug la wada leeyahay qayb ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ku eedeeyay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qaar inuu beddelay saxiixayaasha dhismaha maamulka Galmudug ee sanadkii 2015 waxay sidoo kale taay sheegeen dawladda Soomaaliya ay doonayso in xildhibaanada soo qorato ay saxiixaan odayaasha dhaqanka isla markaana aysan arrintaasi aqbali doonin waxay sheegeen dawladda dhexe ee Soomaaliya aysan doonayn maamul goboleedka Galmudug inay dadkiisu dhistaan isla markaana uu noqdo maamul ay leeyihiin shacabka Galmudug balse waxay sheegeen inay doonayaan dawladda Soomaaliya madaxdeedu inay dhisaan maamul gacan ku rumaysa oo ay doonayaan waxay rabaan inay ka sameeystaan madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Axmed Cali Geel xaaf ayaa isagu kala horeeyay koor yimid qorshaha dawladda Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamare
odayaasha qaarkood waxaa la sheegay in magaalada ay ka doonayaan xilligan inay iskaga baxaan maadaama doorashada galmudug ay sheegeen inay dowladdu ku fashilantay ayna doonayso maamul magac ku yaala oo laga dhisayo magaalada dhuusamareeb. Qaar ka mid ah siyaasiyiin xilal u doontay magaalada dhuusamareeb oo xildhibaan quudaraynayay ayaa la sheegay inay magaaladaas iskaga tageen iyagoo sheegay in sida ay wax u socdaan ay yihiin wax cadaaladda ka fog dowladda Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinkuna ay marin habaabiyeen qorshihii doorashada galmudug. xaaladda deegaanada galmudug ayaa marba marka ka dambaysa cirkas ku sii shareereysa. xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay in xalka ay doonaysa uu yahay in la dhiso galmudug ay dadku wada leeyihiin. lama oga sida ay ku dabayn doonto xaaladda deegaanada galmudug iyo doorashada iminka magaalada dhuusamareeb laga qabanqaabinayo. waxaana la filayaa in lagu dhawaaqo baarlamaanka cusub ee galmudug ay yeelanayso iyadoo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanku ay arrintaasi walaac ka qabaan. qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada galmudug ayaa sheegay in magaalada dhuusamareeb ay iskaga tageen kadib markii la beddelay saxiixayaashii rasmiga ahaa ee soo dhisay maamulka galmudug sanadkii 2015-kii. isku soo wada duubo xaaladda deegaanada galmudug ayaa iminka u muuqata weli mid aysan shacabku rajo ka qabin in la dhiso maamul ay dadku ku wada qanacsan yihiin. qaar ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen tallaabada weeshiisku ku dhaxmaray Colonel Caara iyo xukuumadda Soomaaliland. dowladaha sida gaarka arrintaasi u soo dhaweeyay waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo iyadu taageero xoogan siisa Soomaaliland. waxayna sheegtay kaga u qaabilsan dowladda Ingiriiska Soomaaliland ayaa sheegay asagoo bartiisa Twitter-ka ku soo qoray fariin uu ku bogaadinayo heshiiska inay tahay mid wanaagsan oo deegaanada Soomaaliland tusaale u ah. 2020-ka waxaa muuqata ayuu yiri tusaale wanaagsan oo Soomaaliland ka hana qaaday taasoo loogu jiro nabadgelyada iyo sidii dadku ay si wadajir uga qayb qaadan lahaayeen horumarka deegaanada Soomaaliland. dhanka kale tana dowladda Sacuudiga oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliland ayaa soo saartay bayaan ay ku soo dhaweeneyso iyadoo sheegtay in heshiiska nabadda uu yahay mid fursad siinaya shacabka deegaanada Soomaaliland inay ka sii shaqeeyaan horumarkooda iyo wadajirkooda. Sacuudiga ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo sida wanaagsan ee xukuumadda Soomaaliland iyo Colonel Caara ay u dhameeyeen khilaafkii u dhexeeyay taasoo dadka deegaanada Soomaaliland ay u arkeen inay tahay horumar iyo guul laga gaaray adkeynta nabadgelyada. dowladaha ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale tan muhiimad weyn ku tilmaantay heshiiskaasi waxaana sheegeen inay kala shaqeyn doonaan xukuumadda sidii loo qaramay lahaa ciidamada ay kala wareegtay Colonel Caara kuwaasoo gaaraya ilaa 900 oo askari. Colonel Caara ayaa waxa uu sheegay inuu ka doorbiday danta gaarkeed oo uu lahaa danta guud ee Soomaaliland sidaasi darteedna uu qaatay heshiis wadajira oo nabadgelyada lagu adkeynayo uuna ciidamadiisa ku wareejiyay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. dhowr jeer oo horeeta Muuse Biixi xukuumadiisa iyo Colonel Caara ciidamada uu hoggaaminayay ayaa isku dhacay waxaana dadaal xoogan ku bixiyay odayaasha dhaqanka in xal arrintaasi laga gaaro. beesha caalamku waxay sheegaysaa in taageerada Soomaaliland ay siinayaan ay tahay in la qarameeyo ciidamada isla markaasna loo adeegsado sugitaanka amniga iyadoo laga feegaanayo falalka keeni kara inay shacabku ku kala qaybsamaan qaabka loo maamulayo horumarka iyo sidoo kale tan nabadgelyada Soomaaliland. isku soo wada duubo deegaanada Soomaaliland ayaa waxaa weli ka muuqda in ay ka jiraan caqabado yaryar balse xukuumadda oo kaashanaysa odayaasha dhaqanka ayaa u muuqata inay xal waara ka gaartay qodobadii ugu muhiimsanaad oo ay ka mid tahay jabhada Colonel Caara oo in badan xukuumadda ay walwal ka qabtay. labaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeestay qorshe madaxweyne waara uu ka wado deegaanada Hirshabeelle. madaxda sare ee Hirshabeelle iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa maalmihii dambeeyay waxay magaalada Buluubarde ee gobolka Hiiraan ka wadeen qorshe gola deegaan lagu dhisayo iyagoo doonaya in halkaas gola deegaan laga hirgeliyo. xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Buluubarde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhismaha golaha deegaanka iyinku waa ay dadabada ka riixayaan isla markaasna la doonayo in shacabka lagu marin habaabiyo sida loo dhisayo golahaasi deegaanka. waxa ay ku baaqeen in dadka ku nool degmada Buluubarde ay ka foojignaadaan tamaca madaxda Hirshabeelle oo ay sheegeen inay yihiin kuwo dan ugu jirin shacabka Buluubarde
ugu dambeyntiina dadka laga soo doortay Buulabarde ee xildhibaanada ayaa sheegay inay garab taagan yihiin shacabka Buulabarde ayna isha ku haynayaan waxyaabaha ay dabada ka reexayaan madaxda Hirshabeelle iyo hay'adaha ay sheegeen la doonayo in dadka shacabka lagu dhaqro golaha deegaanka loogu sameynayo magaalada Buulabarde. Magaalada Buulabarde dhowr jeer horeeta waxaa ka dhacay isqabqabsi dhanka maamulka, waxaana xildhibaanadu iminka sheegayaan in sida wax lagu dhisay ee golaha deegaanka la doonayo in loo hirgeliyo ay tahay mid qalada. Waxaad naga daawanaysaan Garaa TV, meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan intaa ku kulmi doon wararka warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.